وفتigan uu isku jiray wasiiray xilbana ka tirsan dawladda Puntland ayaa soo gaaray magaalada Qardho waxana meel dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Qardho ku soo dhaweey maamulka heer gobolheer degmeelaha amniga intaas kadib wafdiga wax loo soo gudbiyay gudaha magaalada Qardho wafdiga ayaa kula soo dhaweeyay loogu sameeyay howlka dawladda hoose degmada Qardho waxaanu gooreen goobta ka hadlay duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Ismaan Dheer iyo gudoomiyaha gobolka Caati Maxamed Barre wafdiga ku soo dhaweeyay magaalada marka waxaan leenahay marka koowaad ku soo dhawaada magaalada Qardho oo runtii gacmo furan ku soo dhawaada dawladdan hadeer saddex bilood bay jirtaa waqtiga ugu horeeyay oo heer wasiir ah ayaa maanta in la joogo waxaan leenahay dhamaantiin soo dhawaada mudanayaal si aan la socono xilligan waa xilli jiilaal ah xilli adag baa lagu jiraa oo xagga abaaraha ah oo runtii xagga baadiyaha oo biyo la'aan iyo baad la'aan intaba bulshadii u dhaawatay gobolka Karkaar oo heer walba leh oo doonaysa una jeebaa heelan soo dhaweynta dawladda cusub ee Puntland waxaan idin leenahay welcome wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisalaam Maxamed Galan iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha Axmed Taaran ayaa ugu horeen ka mahadceliyay soo dhaweyntii loo sameeyay kana hadlay socdaalka safarkooda wax horumar ah oo laga shaqeyn karo ma ay jirto haddaan amni la helin wax kale uma aanu soconno hadda waxaan u soconaa inaan xoojino waxna ka qabanno amniga gobolada tan waa laga bilaabo Karkaar ilaa Boosaaso Boosaaso haddana amni ahayn Puntland amni ma aha idinkana waxaan idinka doonaynaa gacan baan idinka rabnaa oo ah inaad nagala shaqaysaan waxaan aad iyo aad aan uga mahadcelinaynaa sida sharafta leh oo mugga leh oo aad uga soo qayb gasheen kulankan ahmiyadda uu leeyahay in aad u siiseen waxay caan ku tahay oo aan cidina inkiri karin Qardho xoogaga argagixisada intii ay dalka soo galeen waxay u ahaayeen hoggaan la dagaalankeeda arrinta aad baan uga mahadcelinaynaa waxayna mudan yihiin kubayasha waxaanu salaan idinka sidnaa madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani wasiir Cabdisalaam Maxamed Galan ayaa carabka ku adkeeyay sugitaanka amniga isagoona ka codsaday bulshada wada shaqeyn buuxda haddaydaan ogeynaa aanu idiin sheegaynaa xukuumaddan uu hoggaanka u yahay madaxweyne Saciid Cabdullaahi waxa uu ah mudnaanta koowaad iyo talabaad iyo tasaddexaadba waxa uu ah amniga qiimeyn markii la sameeyey haddaan amni la helin horumar ma iman karo qaar ka mid ismadii haweenka gobolka ayaa talooyin u soo jeediyay wasiirada meesha u dhacaysa yaan saacidi doonaa haddaan maamulkeena aan mucaaradno waan idinla shaqaynaynaa awalba hore waa ula shaqayn jiray haatana waa idinla shaqaynaynaayo si mugle oo ka dhab ah oo ka mug weyn sidii dawladii hore baanu idinla shaqayn doonaa insha allahu tacaala wasiirada ha ka canaaqinina waxaan idin niraadno staaf faran baa wadataan furinaa ku xoojiya staafkiina afara farni lahaara war ciidamada hala taakulayo ciidamada hala taro oo hala qoro oo dawladdu ha yeelato ciidanna difaacaana islaan mahad bashiir ayaa gabagabadii soo xiray kulanka inay shaqadeeda iyo waqtiga la tayeyso arrimahaasaa looga baahan yahay golaha wasiirada dadka shacabka iyo dowladdana waxa looga baahan yahay isku xiraan iyo wada tashi iyo wax wada qabad cabdiraxmaan cabdinaasir cadaani wararka warbaahinta SBC magaalada Qardho